بنام بحانو احامد بلاران سير سران اللو سو اغاسي مي لغونا قبتي دقمدا كامكون چي غارحان حافظ دا صومالي دو او بدن تاي وحاسو قبن قابية چالية دا صومالية دا كور داقان دل كان كينيا وحانا داد كي بنام بحايا اي سو عدكو سو مريين ودو ين كواوين اي سو غلا دقمدا كامكون چي غارحان حافظ دا اس ليو صومالي دو او بدن تا وحانا بنام بحانو احامد لوغا قولي يا اسي دا صومالي دو ايوغا دي دي انا ما ايوغو حويهين دباتو ين كا چالية دا صومالي دا كور داقان دل كا سود افريكا لغو هايو وحانا اوغو baaqeen dawladda Soomaaliya inay si wadajir ah ula kaashato dawladda dalka South Africa in laga hortago dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed isla markaana ay kula kacayaan muwaadiniinta South Africanka ah qaar ka mid ah dadka ku banaanbaxaya bartamaha magaalada Nairobi gaar ahaan degmada Kamakunje ee xaafadda Isli ayaa makaroofanka la dhaxqaaday waxana weydiinay su'aalo ku saabsan waxa banaanbaxoodu yahay maanta anagu walaal magacay walaal waxa weey Ahmed Nur Yusuf Usmaan waxaanu deganahay degmada Kamakunje een especially een xaafadda Isli waxaan u soo banaanbaxnay maanta khudbada ka bacdi inaanu aad aan wax u nahay dhibaatooyinka dilka balaaray ee aad ku xumaa fulxumada ee loo geysay ninka Soomaaliyeed aad baan wax u mahay boqolkii bolwa ku xunahay halkan ku nool ee sidii ku nool waa kooda xunahay waxaan leenahay intii ay ku dhintay Allah samar Allah ka siiyo daasan Allah u naxariiso shahiid buu ku dhintay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan leenahay tolay Soomaaliyeey tolay Soomaaliyeey tolay Soomaaliyeey isku tirsada oo isku dashada waxa weey wax loo dulqaadan kara maaha waxa South Africa ka dhacaya in qof bilow aadan oo muslim inta la qaawiyo dhagax lagu dilo waxaan u dulqaadan karna maahan waxaan leenahay madaxda Soomaalida iyo safiirka South Africa arintaa waa inuu ka dhidhiya ka dagaalama hadii aysan arintaa South Africa ka waantoobin oo aysan xaal marin degdeg iyo magdhow aysan ka bixin waa inay xirriga diblomaasiga waa in loo jaraa waa in safiirka laga soo kaxaystaa waa in dadka ayaa loo kaga soo raraa bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa Asad Cabdullaahi Digir waxaan ka mid ahay dhalinyarada South Africa ka soo shaqeeyay muddo 7 sano aan ku noolay waxaanu leeyahay dawladda South Africa shicibka reer South Africa dhibaatada ay ku haysaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka daaya waa dad afrikaana waa dad walaalihiina waa gubteen dukaamada aad ugu gasheen waa dhibteen South Africa ka daaya Soomaalida dhibaatada ay ku haysaan aniga magacayga ku bilaabay magacayga la yiraahdo Firdous waxaan ka xumahay xusuuqa loo geysanayo dadkeena Soomaaliyeed wiilasheena dhalinyarada ah oo Soomaaliya South Africa jooga Soomaalida ah waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka inay ka soo wasiirta arrimaha dibadda inay keenaan wax maxaan ku raadaa aynu ku qanacno hadii aysan ka hadli karin shacabkeena Soomaaliyeed ee South Africa lagu xasuuqayo in lagaga soo rarin safaaradda Soomaaliya ay ka soo baxdaan dawladdeena Xasan Kaafi Maxamed Xalane telefishinka caalamiga ah ee Hong Kong Cable TV magaalada Nairobi